weeye arrinkii hadda uu abwaanku sheegayey oo ahaa waddankan cidda loo doortay ee madaxda ka ahi waa dowladda federaalka ee soomaaliya ee finland soomaaliya fadhisa, sidaa hadday tahay waxa weeye waa in dadka soomaaliyeed ee maamul goboleedyada hoos jooga ay sidaa u gartaan cidda waddankan mas-uuliyaddiisa iyo dadka soomaaliyeed mas-uuliyaddooda ay saaran tahay inay tahay dowladda federaalka. Anugu marka waxaan isleeyahay dadka maamulada madaxnimada ka doonaya waa inay noqdaan dad u hoggaansamaya sharciga dowladeed ee Soomaaliya u yaalla. Cidda aan u hoggaansamayna waa inay dowladdu u heshaa shooko ay ku qabato, hadday qabanaysana waa inaysan shacabka Soomaaliyeed ee maamul goboleedkaas ka hor imaanaya dowladda federaalka ragga maamulka ka ahe inaysan u kicin oo iyaga aysan taageerin ay dowladda federaalka taageeraan si dowladnimada iyo waddadeeda aan ugu dhacno. Taas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda federaalka aan u jeedinaya. Midda galmudug aan rabaa in yar inaan ka iraahdo Jimcaalow. Hay. Jimcaalow waxa weeye galmudug waxa weeye galmudug waa ka soo jeednaa la habjeclo aad u badanina waa naga haysaa runtii, laakiin waxaan u jeednaa oon aragnaa dadkan mudug iyo galguduud degani waxaan lagu aqoon jirin oo aan sheeko iyo sheehid intaba hore loogu arag inay maanta ay ku sifaysan yihiin. Maxay yihiin waxaas? Waa nifaaq iyo iska horkeen iyo iska daba wareeg iyo babaadii aan lagu aqoonin inay jeebabka inta kala soo baxaan meelo ku kala degan yihiin. Marka anugu waxaan isleeyahay galmudug dadka leh ee kasoo jeeda qabiilaadka ah ee waxgaradka ah ee culummada ah ee siyaasiyiinta caqliga u saaxiibka ah, intaasi inta isu yimaadaan galmudug talay u baahan tahay ha laga tashado arrinkeeda. Shalay markii la dhisayana waa la gacan maroojiyey iyadoo si fiican lagu dhisayo oo waa ognahay waxa weeye doorashadii 16-kaa loogu talagalay. Markii doorashadii 16-kaa la gaarayna ummaddii oo dhan baa la qoorta iyo madaxa iyo fanjaha la isaga xiray. Markii dambe waxaa qabsanayana wuxuu ku qabsaday waa garanaynaayo dee laablakac iyo dagaal iyo qabqab iyo ruuhinuu ku qabsaday. Hadeerna xaaf inta tegeybow wuxuu noqday haddii Ilaahay kuuro yahay nin hostage loo haysto asaga laftigiisa oo hadda xornimadiisa xasaanaa warkahay galmudug dhuusa mareeb iyo cadaado kala fadhisa ee dhuusa mareeb inta diyaarad laga raaco dagaalkacyo looga degayo cadaado oon dhuusa mareeb imaan karin, cadaado oon gaalkacyo tegi karin annaga nama anfacdo. Waxa weeye waxana anfaca waxaa la yidhi waa yeel waayo waa anagu aan isyeel yeelin. Dadkii galmudug iska lahaa inta laysu yimaado si toos aha loo wada hadlo nifaaqa iyo beenta iyo ha layska daayo inta rugta laysu sheego oo lays eedeeyo oo cid walba waxay dhibtay loo sheego galmudug ha laga taliyo saaxigana ha laysla keeno. Wixii lagu yiqiin reer galmudug waxaa la dhalay ahaana inta laga qaato galmudug 7 bilood wixii doorashada ku gaari lahayd hadda hala salka ha loo sii dhigo. Sababtu waxa weeye 7 bilood markii la gaaro in layskijiidaa wax micnaha ma sabaynayse. 7 bilood markii juulay la gaaro ama juun la gaaro waa in la heli karo Jimcaalo, waa in la heli karo dariiq la raaco oo la yaqaano in la heli karo weeye. Marka anugu waxaan isleeyahay dowladda federaalka ahina galmudug dhexda ha u xirato iyadaa dowlad u ah dadka reer galmudug ee mudugii galguduud deganina yay salluuqyada ku kala jirina inta soo baxaan hala wada hadlaan leeyahay anugu. Galmudug sidaasaa lagu badbaadin karaa, haddii kale 8 magaca aan ka nimid bay u socotaa inay u noqoto. Marka anugu intaas aan leeyahay waa maadadkii. Waa tahay dhinaciisa wasiir Cismaan Haye, maxaa taliya tusaalaad ku biirinaysaa? Waa maadsan tahay, waa talo fiican weeyo oo agsal dhawaan cali jekos uu sheegay. Ani waxay ila tahay markaan taladaydu waxay tahay number one, horta marka koowaad dadka dowlad goboleedyada guud ahaan baan ka hadlayaa. Dowlad goboleedyada maadaama faraha ay uga soo gubteen fawdo iyo maaragtay anaa wax gaara samaynayo barnaamijkas uu soo xun waayey, maanta waxaa loo baahan yahay ragga kaaray raggii inay aqbalaan in dadku ay maanta nidaam rabaan oo hadda nidaamka dhaqanka iyo dastuurka inay u hoggaansamaana la rabaa. Taa waa qodobka labaad. Dowladda federaalka laftigeeda waxaa laga rabaa iyo xukuumadda waxaa laga rabaa waxa weeye
ilaa la kasto ayay laftigood ay qaadaysaa inay u marto dhinaca dastuurka inay u marto inay mar walbaba fiiriso maaragtay dowlad goboleedka si la macaamilayso inay dhaqankiisa iyo maaragtay strategigiisa iyo geopoliticskiisa dhan inay tixgeliso dastuurkana loo maro wax walba iyadana waxa weeye taas ayaan u soo jeedinayaa dowladda taas waa qodob sidaa uu sheegay cali galmudug galmudug sacdi kasoo jeeda iyo degre galmudug waxa weeye galmudug waxay u baahan tahay in laisugu yimaado oo runtii waxa weeyaan si wanaagsan oo sharaf leh in dadku inta isu weydiiyaan waxa qaldan wixii qaldan in la saxo oo galmudug dib loo dhiso wadan istraatiijiyo oo barwaaqa oo maaragtay aad iyo aad u saameyn badan ay galmudug ay tahay mana laga maarmo marka waxaan soo jeedinayaa dadka reer galmudug oo in badan dad badan oo ka mid ah dadka yaalyistayaal iyo oo qiyaaliga ku nool oo inta badan aan fiixo xaqiiqda aan aadin keliya dhinaca ka fiiriya xun wax walba waxaan soo jeedinayaa in loo soo jeesto reality in loo soo jeesto in la yiraahdo maxaan ku heshiinay maxaa qaldan yaa qaldan in lays wax lays weydiiyo oo sidaas la yeelo ma qaba aniga degmooyinka hadda la sheegayo oo dhusamareed iyo cadaado iyo dhaalkac iyo wax colaaduna kama dhaxayso dadku waa isu socdaa wax dhibaataan hadda ma jiraan keliya waxa weeye ninkii hoggaanka markii hore qabtay oo xaaf ayaa ka baxsaday galmudug ninkaasa ka baxsaday waan caladay meeluu tegay niman sunnaa oo dadka ka tirsanaa oo marka hore meel joogo u galay ayagii mabaadidoodii u qaatay intaas ibisaadiska dowladda federaalka mar kale waxaan ku celinayaa daaha gadaashiisa wax layra loo baahna daaha gadaashiisa wax laya loo rabo galmudug hadda systemta suuriya ka dhashay si toosa loo taageero wixii qaldan ha laga saxo cidda qaldanna si farta ha lagu fiiqo ma shaqayn karto dadka daaha gadaashiisana anagu ma taqaanaa aan ka caawinayna waa in si perfectiya oo muuqata ay xukuumadda uu soo baxdaa wasaaradaha qusteeyada golee waa inay yimaadaan wixii qaldanna waa inay joojiyaan waxa saxana waa inay hore waxooda wadaan laakiin dadka maaragtay in lagu salciyo ma taqaanaa si daaha gadaashiisa wax shaqaynaya maaha ugu dambayntii ummadda soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa dowladda soomaaliya inaan la mucaaradin oo aan mucaarad lagala hortegin waan qabaa laakiin dowladda soomaaliya wixii laga tabanayo si degan oo dastuuri ah loo saxo oo iyada laftigeeda ha loogu sheego laakiin mucaarad wax naga duminaya inaan la samaynin dowladda federaalkuna inay dhegaha ay furto oo shacriga wacla wixii marka laga tabanayo oo aanu sharci waafaqsan ayay laftigooda wixii lagu haysto inay iyaduna insha allahu ay ka taraasusho oo ay isbaxdana waa la rabaa ilaahay in laga baqaan u rajeynaya ummadda soomaaliya waa tahay nabadoon bedel haye maxaad taliya tusaale adna aad ujeedinaysaa bulshada iyo nidaamyadan ismaandhaafka u haray horta bulshada soomaaliyeed meelay joogtaba ilaahay waxaan uga baryahayaa nabad iyo barwaaqiyo midnimaan ugu baaqayaa waxaan kale u sheegayaa maanta dowlad la-aan isay noo yeeshay waa soo aragnay shacabka soomaaliyeed meel kastuu joogaba inuu hiil iyo hool la garab istaago dowladda federaalka taasaan ugu baaqayaa oo fariintaasaan gaarsiinaya shacabka soomaaliyeed midnimaana dani noogu jirtaa ee kala tag iyo tafaraariq dani nooguma jirto intaa kadib doorashada gobollad gobollada ka dhacaya waasaan hore ugu sheegay waa in dowladdu daadihisaa hogaamisaa dowladdu hareeraha ka joogtaa khaasatan beesha galmudug galmudug waa meesha ugu dhib badan hadda waa meesha ugu adag dalka haddii galmudug hagaagto soomaalio dhan baa hagaagaysa anugu fakirkaa qabo waayo waa xuduntii waddanka haddii dadka xudunta la kala gooyo qofku ma noolaado laakiin waa haddii la gooyo waa noolaada waxa weeye galmudug marka wax kasta oo ay soo martay dhibkeedii maanta ayuu toosay nin masuula oo caqli leh oo cilmi leh oo daacadaha loo helay sideedana ma dhici karta shalay waa lay doortay liimanaysii karo marka caqliga taasi ma gasho waxaa doortay 89 xildhibaan baa cabdikariin xuseen guule doortay 89 xildhibaan wax waashigii 89 xildhibaan waxay doorteen axmed geele ducaale 89 xildhibaan ba waashigeen haddana waxay doorteen axmed maxamed xasan baasto in maanta la yidhaahdo marka la yidhaahdo imarkiisi karaan shalayna waa ay dooran kareen caqli maaha odayaasha iyo culimaudiinka inta loysu yimaado iyo xuqaasha iyo siyaasiinta beesha galmudug odayaashii dhisay oo markii u horreysay aasaasay oo ergada ahaa gacantooda diba loogu soo celiyay dowladda federaalkuna ha ku taageero ninkaa hadda la doortay ee cusub ee baastara
سيطاسة الله أنتوا على الجرم الثاني وحوية فضبالة بلاله أنه حرطي حيث وعلى الدورتي سي شرفنا لقول دورتي سي شرفنا على حلكي اللي أقول قاضي أي حرمتي ساوي حلطه شخدي ساقف صبه وحصار الحلومة على السنة والجماعة والسنة والجماعة شعر كالسجل من لبي كمي بريد حلك أو ترتمع ما أترح الجرم استاجر حقوقية الدولة النمال ويين القبيل يتقال يرفض كالسقيمي واي عدو علماء حتى نيك علماء وكسقيه ديباتو دك عامله معاك سقيمه وبالو حيكون ما مال جيل حروديس دردريسي ارك سبع المدة علماء ميسي جوجتو طلعتنا كما غخدو ابارنا كما غخدو خبرنا كما غخدو برك علماء سن اهين كو غلمدو جوجا اي ارسنا سيغاليا اي افر يلا متك ساعه دغالك كو جيره اي ددكودي لينيا ابارتو كدحاي علماء اهين علماء ما هن اي افك علماء لي وجلي taasan leeyahay halagala baxay waxa gal mudug madaxweyne maanta loo doortay ala garab istaaga madaxweynaha wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.